waxaan u aragnaa inay sharci darro tahay ugu horrayn in wax baarlamaanka yaalla oo uu golihii awoodda u lahaa hor yaallo in laga hadlo oo suuqa lagaga hadlo oo ra'yi qof waxaan arkayaa wasiirka oo leh waxa madaxweynuhu aaminsan yahay iyo waxay la tahay waa sharci ma noqdo waxaad aaminsan tahay iyo waxa madaxweynuhu aaminsan yahay waxa ay kula tahay toona dalku sharci buu leeyahay dastuur buu leeyahay xeerar buu leeyahay haddii la ixtiraami waayo xeerarkana oo sharciga la ixtiraami waayana cawaaqibta ka dhalata waa la garan karayaa marka waxaan leenahay sharciga ha la ixtiraamo dastuurka ha la ixtiraamo xeerarka dalku leeyahay ha la ixtiraamo ra'yigaagu cidna ma khuseeyo adigaa qaba waxa uu aaminsan yahay madaxweynuhu yahay iska aaminsanaado wixii sharciga dastuurka ku qoran ee xeerarka ku qoran ayaa shaqaynaya waxaan ku darayaa xeerka dastuurka waxa ku qoran qodobka 37 wuxuu tilmaamayaa awoodaha check and balanciga ama dheelitirka dowladnimada in saddexda waxa weeye aqal ama saddexda hay-adood ee dhardhaar ee dalku ka kooban yahay ay kala madax bannaan yihiin oo aanay isfaragelin oo uu dastuurku reebay faragelin kasta oo dhardhaar kale uu dhardhaar kale u gudbo marka waxay ahayd wasiirka hadalkiisu faragelin cad qodob gole hor yaalla oo xeer gole hor yaalla oo laga doodayo waxay ahayd faragelin cad waxaanaanu leenahay hay-adaha sharciga u yaal iyo madaxweynaha oo ah kii yacni dastuurka inuu ilaaliya ahaa inuu tallaabo ka qaado waxaan uga gudbayaa marka laga yimaado taa mamnuucaysa madaxweynuhu wuxuu soo celiyey xeerka iminka uu ka hadlayo xeerarka kuwale waa dhaqangal isaga iyo qeyrkiiba xeerarku laba dariiq bay ku dhaqangalaan madaxweynuhu qodobka 77 ee dastuurka ayaa xaq u siinaya inuu saxeexo 22 cisho gudahood marka uu saxeexana dhaqangal buu noqdaa oo faafintii rasmiga ahayd baa lagu soo saaraa wuxuu tilmaamayaa sidaasi la mid ah qodobka 78 inuu haddii codkii uu waayo ay haddii uu ku qanci waayo in lagu celinayo golaha baarlamaanka oo shirgudoonka loo geynayo weliba kuwa moodaya in waxa weeye suuqa la isugu dhiibayo ee aan kala garanaynin waxyaalaha sharcigu dhigay iyo waxyaalaha maamulka ah waxa loo dhiibayaa shirgudoonka ku qoran uu caddeeyo dastuurku maaha wax qof ra'yigii xeerkan oo aynu ku ogeyn in golihii hore baaskareeyo gudbiyey waxaa la yaab leh shalay buu hor yaallay miiskooda ee xukuumaddii inay kala hadasho kulmiyey waa dayaga ku dhacay kulmiyey iyo hoggaankiisii madaxweynihii iyo dowladdiisii dayaga ku dhacay baa ka muuqanaya xeerkii shalay hor yaallay ee madaxweynuhu soo celiyey ee uu soo diiday ee uu weliba sababeeyey ee uu yidhi dastuurku ka hor imanaya bal hadda u fiirsada isaga qoraalkiisa eega waxa uu ku sababeeyey inuu dastuurka ka hor imanayo wuxuu ku sababeeyey inuu xeerarka kale ee dalka sida xeerka 29 ee doorashooyinka inuu ka hor imanayo bal hadda u fiirsada madaxweynihii baa caynkaa yidhi wasiirkiina wuxuu waa sharci waa dowlad marka aan iska hor imanayso aan sharciga ixtiraamayn madaxweynihii wasiirkiisii waa wax la yaab leh kuwa laga yaabo inuu fahamka ka qaldan yahay oo ku dabarogan yahay ee moodaya xeerka celintiisu inay tahay marka waraaqaa la soo qaadee la keeno baarlamaanka waxaa ku qoran dastuurka oo haddaanad sharciga garan ula tagtaa kolley cid unbay idin su'aaliyo malaa sharcigaydaan garanayne waxa weydiisaan kuwa garanaya wuxuu leeyahay xeerku dastuurku wuxuu leeyahay marka madaxweynuhu saxeexo ayuu dhaqangal yahay markuu madaxweynuhu saxeexo marka labaadna waa laba digrooto madaxweynuhu mara wuxuu saxeexaa inuu dhaqangal yahay mara wuxuu ku celiyaa in uu dib ugu celinayo haddii way ka muuqataa dayowga kulmiye e ayay leeyihiin xildhibaanadii kulmiye iyo wasiiradii kulmiye hadday leeyihiin madaxweynuhu waxa weeye wakhtigiisii kumuu saxeexin oo backdated buu ku saxeexay de crime baa ka dhalanaya taasoo madaxweynuhu wuu khiyaameeyey dastuurkii farayay taabaa ka dhalanaysa iyagu taha caddeeyeen annagu weli maanaan odhan annagu taa weli maanaan odhan laakiinse waxaa ka dhalanaysaa cawaaqibta ah inay yidhaahdaan madaxweynuhu saxeexiisu saxeex halkan ku qoran maalmihii loogu talagalay laguma saxeexin
maalmo ka badan kadib uu saaxay madaxweynuhu oo uu backdate gareeyo dateku buu iskaga qoray marka waa khiyaamo qaran taas taasuna caqabta ka dhalanaysa waa la garanaya marka waxaan leenahay sharciga hal ixtiraamo wasiirada dhidar oo kan kiciyeele ururada la furaya waar ururada hadii la furayo anagu uqdad kama qabno shalayna kuu furay baan nahay maantana hadii la furo waanu tartamayna waxaanu aragnay kulmiye hadii doono waynu is arki doonaaba insha Allah ta'ala miidan waasa Brita la furi doona maalinteedii laga soo horaysiin karo laakiin maalin bay leedahay 22ka December bay ku qoran tahay waxa ka horaysay doorashada madaxtooyada hadaan baqaydu ku jirin miidan waasa doorashadii madaxtooyada inu galeena ninkii madaxweynaha heela ayaa furi doona uu fiirso hadaa doonaysa inaa teeramka 10 sanadooda ka soo yareeyso de ka madaxweynaha waynu ka soo yareyn hadaa leedahay sanad ba ka dhimanay aan ka yareyno madaxweynaha sanad baa u dhimanay daymanka aynu ka bilowna hadaba koow mushkilad ba maahay koowan ka bilow madaxweynaha la soo yareeyo amrigiisu hadda ka dagoodee isagaan amrigiisu dhamaan 5 sanadood buu xaq u lahaa waxay ka dhigantay 5tii sano oo xaq u lahaa oo la yahay imikay ka dhamaatay kadig ayay ka dhigantahay in la yahay waqti aan la gaarin waxa ka soo horeeya kii guurtiga doorashadii guurtiga iyo doorashadii madaxtooyada labadaba hal qabto kana maalinteeda diyaar baan u nahay kamana xumin waa maatantii